السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودة وهذا الله لا يقصر مالك ملك استان شوكتان هلا سودة وهذا هلا سودة وهذا هلا سودة وهذا ما لا يمغلام ما لا يمغلام ما كتر الله يفكي نيجي نور سوي إن شاء الله وحقول هذا ما أركو أو حباك خلدنا فيسبوك وحكا خلدنا يعني في لايا أوكي قرار ما أركو إن شاء الله وسكح الله هذا الكيك وسيدي إن شاء الله وحير هذا المتع marka aad banayni salaamay walaalahayga Soomaalida meel kasta aad joogtaan salaanta islaankan inagu salaamaya assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh anoo qoraalkiina ma arko hadda waxba mobilkayga waxba xun banu malaynaya marka aad banayni salaamay walaalahayga Soomaalida meel kasta aad joogtaan waxaan filayaa codkayga inaad maqlaysaan salaanka bacdi aan bariyahan buu waxa ku jirtay qadka gabadh aan aad looga hadlay maasha Allah dad badan oo Soomaali aad uga hadlay xitaa waa kuma hadsan tii balaynahay ummada Soomaaliyeed meel kasta joogtaan sanno garab taagan tii community haday tahay aad dii magaranaysa qoraal soo qorsan yahay hadii YouTube ka tahay aad meel kasta tahay dulmiga sad u diidaysan waa kuma hadsan tii aan marka labaad gabadhii waa la xariiray waa laga soo kaxiyay Hargeysa hay'ad baa la wareegtay gabadhii iyo wiilkii iyo aabihii alxamdulillaah gudina lama daweyn maanta waxa la soo dhamaadeen waxa laga qabsan qaba gacmaha inay go-aan bararka dhiiggii baa kala xidhmay marka aad banayni islaamay walaalahayga Soomaaliyeed waan ka gubanay hooyooyin baan nahay waa dareemi kartaan rag iyo dumar aad baad ku xumaateen markaan u galo waxaan inaan tasaarifteyda waan wareystay waxa ay tiri anigu waxaan deganahay xaafadda Hargeysa xaafadda Halwadaag waxaan jaarnahay wiilka aabahay hooyaday annagoo yar bay kala tageen waxaan la soo koro la soo dhaqbay deegaanka Gabooye haya xafadaan jarkahay ka bacdi gabadhi waxa ay tiraabahay hooyada annagoo yar bay kala tageen sidii ma wiilkan isku baranay jacaylna dhaxmaray marka aabahay hooyadii may wada joogin hooyada baa laga soo doontay hooyada way ogolaatay ka bacdi haddana aabahay baa la aaday aabahay arin joogu diido wuxuu yiri maya shaqo kuma lihi odaygii ilmaha dhalayna walba gacan buu wax kasoo gaarsiiyey wiilka dhalay sidii baa gabadhii meherka ugu qabtay allahuma salli calaa maxamed waxay tiri markaas ayaa aabahay haddana dib ii soo weerareen walaalkay oo walaalkeed oo aayadeed dhashay iyo aabaheed baa markaa wada dilay saddex ishaa la xidhay dhabarka meel kasta maxooga lugaha meel kasta waa laga qaraaca wada aragteen alxamdulilahi rabbil caalamiin waa waalidkii dhalay ilaahay baa waalid ugu dhigay soma waxa ugu filnayd laakiin inuu dhaho araggaaga ka qari oo muxarin ka dhigo intuu saa u dilayo marka haddana waa waalidkii dhalay lagama maarmaan weeyaan waalidka hadduu dilay haddu xabad ku dhuftaba asagaa dhalay cidanku soo jeedisa male laakiin wuxuu xor u ahaan lahaa si fiican u dili lahaa oo dadku u dhihi lahaayeen maasha allah waana rageeg la dhihi lahaa anaanagana u garaabi lahayn hadduu inanku diin una haysan unana muslin ahayn hadduu nintu kada aanu hayn hadduu nin maanta shaqaysanayn oo bila camal u ahaan lahaa xitaa waxyaabaha ku marmarsoon lahaa ahlan bay ahaan lahayd laakiin qof kula dhiigo kula dhaqana kula muslin oo kula soomaali ah ayaad u diidaysaa haddana ku dilaysaa taasaa mid laga xumaada noqotay dadka oo dhan ka wada xumaadeen dadadkaa kale wadamada ku nool gaalada carabta kasta jamaican ninjeri ghanais suudaani waa la iskuursanaya waa la ogoliya soo dhowo baa la dhahaya laakiin gabayaa lama ogolo marka taasa aniga markastaba aan la yaaba dad badan waxay jireen alxamdulilah hadda hadlaysa naga aams oo la isku sada caadi la waayay waxa caadiya ma jirto wada aragtan hadda soomaali horta naga sidii runtii ah looma kala sokeyso isku mid weeyaan laakiin way kala fiican yihiin dad badan oo waxa jira soomaaliyeed maasha allah oo fiican dad badan xunna way jiraan sana fariheedna u sinnay ayna dadka u sinnay soomaali marka la yahay gabayuhu ku jiraan soomaali gabayuhu fahmisan marka waxa weeye walaahi dhibku meel kasta waa ka jira Soomaaliya gobolada Soomaaliya dhinbu naga haysta laakiin waa la sii kala diran yahay hadda gobolka amba maxaa dhaha aanan jamhuuriyadda Soomaaliland ay dhibku haysta Soomaaliland oo dhan waa Hargeysa braabo waa maasha Allah fahmisan braabo waa maasha Allah dhib kama dhaca ha waa Soomaaliland waa Soomaaliland sii kala sarreysa waa sii kala hooseysa waa Hargeysa marka waxaan leenahay shacabka Hargeysa dadka Hargeysa ku nool dadka walaalihiin ah xilliga dayacay cunsurnimada
هذا هيرك ولا ويرري ما مدي يسد تبقي هلاي ما شو كويسة عيلا ويرري لا ديك ولا قشر يا قلكي دول دو حبك ما قوانا شو وحارك هي نينك سو هدلاي ويري قبر وانا لقى حدا هيرك واتوك قبر وانا لقى حدا ولي جد بسوم على هبلها كلا كلا بيح محل هلا كلا بيحشر والاسكلات ترى هبلها أنا أقول ده فاوه هني بدوانا نقرأ لنا دقن كينو دين تو حافظ هور مرنا دقن كروم مكان كهذا لو كمان دين كو لتجي هرجين شو كلتجي بر لتجي والله سو مهرنا يا وارد كده أنا لقى صوت أنا ليا تليفون أنا لقى صوت حد يدي هدو ديدو أو مهر سمسا دقن كاس نقلنا ما تقول وين هاي فاهم زين مرك ولا الله يقطع قرال كنا ما أرفع أو تليفون كاي كحن كح ما هاي أنت رفعت كأنا سو بدبني ربضنا ويسو جلسة إن الله سبحانه الرحمة هذا نما وناكسنا ملك استاجوكتان ولا لايك سومالي أبلي نتعلناي مارك ليل سومالي لام بأرنت أسقص ويا دنا ضد بضم بأخو فرحي مارك آخر استو فيسبوك يدي وحلال دحوري قيو أرنت أنا أرن لقح ما هذا نويا أرن هو فرحنا مهم فاهم زين مارك مونا وناكسنا الله يهاي وحوي إن سومالي لنا ديو إن يرحم يسي إن يدك كرا سومالي وينو هي ليه واتكم هتنتين لكن هكوسي تغسلنا een qurun laan iyo heblaay laan iyo isaaq laan iyo xasuuq rasan joojiya een dadku waa isku mid wadad muslimna wadad meel wada jooga anaga ragayga waan boorday si kasta haban dhawr aan hadalnay habluhu kale inanta kale way hadashay rag badan way hadleen wax iska dhiciya ninkan shilina shan taada farad gaari bin sharci ka marayba Soomaalidu tiraha ma fahmisa biyada hortooda arfasha dabooda waa dhooqo aanan fiiq si loo cabin ya aanan fuuq si loo cabin loo cabin baaliye hilibaan wala fuuq si loo cunin way ku fogaadana feerahaaga wax yeela waxa ma maaya Soomaalidu wa far badan tahay ma fahmaysan war wax iska dhiciya oo qori qaata oo maxaa la dhahay dagaalama wala ku booriyo raga laakiin ana waxan leeyahay maya inta ka awoo ka awoo ka isir ka isir ka hawi aadan baan soo samraynay samarkeena han badsano san shalay soo samraynay maanta han soo badsano inamadeena maxaa la dhahay gabooyana waxan leeyahay maadaama gabadha lagu diidayo waad markii horeba ogtahay inay dhibaato ka imanayso faraha kala baxa habo gursani hana aadi xeerki ku ogol oo sharafii xisiyo karaamadaada ogol ka gurso ayaan ku badan yahay Soomaalina aad aad mahadsantihiin gabooyaha ku xumaadeen aad aad mahadsantihiin meel kasta joogtaan Soomaali waa mid insha Allah Ilaahay midahay naga dhigo ma fahmisan cunsur nimadina naga daaya hadda waxa yar waxaa dhexmaray dagaal reer la dhaho dhubahante yar reerka ma dhibaan la dhaho maanta dhexmaray buuxood le iyo inta u dhaxaysa sanad meel ilaa beer xeerki ma dhibaan kala dhaha dheena anaga maxaa deegaanka noo diiday halka ma deegaanka ka dhiganayna dhul bannaan ba iska jexjexdeen iska gasoo guureen oo dhulka roob ku helaya iska digeen dhubaanti ba rasaasiyay iyo wadanka naga iska leh ma fahmisan marka meel kasta anagu soo sanagu dulmanahay ma haddan cidda xaadin xitaa wata rasaasa dabadana loo qabanayo marka waxa la leeyahay Soomaaliya ilaahay ina soo hadayo dulmiga iska daaya wallahi inaad nabil dhahay وحريتي للرادين يا أبا محارد هاي شيء اعتراف كل الرادين يعني هيرين أنت كهاج ولا لها يا دب وياك ما أنت حيرة دقيس تشيا كير مرنا وان كوكسلا مرنا وان يابا وحالي قبل بقى إنجليز كشوفتين وحالي لين شريرة أيها قبل تشحلا ذيك وانا حلق روح من بعيد بالي تغنى قبل مرك تشحلا ذي أيوه حو وشيك طي المحارد هاي شيء تبي كان صار قبل دعوة سياسة بس ما دام ترى روينة طي تبي كان وشيك بيصير gabadhii walaha saway af ingiriis ah fiican buu yaqaanay waxa uu rabaa inuu ku gursado jabeekan baan oo kay reerkooda u tagtay oo u sheegtay noo in hebelona xasuus muslim hayaano okay bani reerka xabar weyn yiri diideen laakiin way yeelan gabadhii wala soo qabtay ninkii waa loo heriyay waxa uu oran reerka ka soo kaxay bani wuxuu yiri malihi reer anigu waa soo muslimay reerkaygu waa kristan maadaama soo muslimay kaliye baana ah anaga kulina xitaagan bani noo magac baa la siiyay ninkii qabiil balasiyay wala soo dhaweeyay gabadha lagu dar ilmuu kaga dhalaysay ma laba mise waa hal macdeen karayo ilmuu kaga dhala maal maal ma ka mid ah ayas ninkii telefoon ku hadlay oo hore markii gabadha maqan tahay markuu shaqada ku jiro reerkooda la hadli jiray wadankii muqdisho ila wani Soomaaliya ka baad waxa uu sameeyay maal maal ma ka mid ah shaqada ku maqan ayu telefoonkii guriga dhaxdiisa soo ku hadlay hooyadii daahoyo fiicantiin ha walaale ay soo bash waa ektitaagti namila salima taaw bilaan fitaasho adiga hayi hore u yara socota sawo ninkii af Soomaali ku hadlay adiga Soomaali Soomaali taqanta sura yaa ku baray sura ana Soomaali
Soomaali bindoo ma taqaanta jareer weynana baayey hoogayey jabayey ceeboobayey kabta dhacaysa digsiga dhacaya qaadada dhacaysa ninkii waa weerarteno hooyad bay wacda hooyay baayey soo carareen ninkii wuxuu igu noqday soomaali soomaali man walaalkahay jabeekaan bashal waa aan cid lahayn oo adeer lahayn oo ehel lahayn oo hooyo lahayn.